xasan sheekh oo amar ku saabsan farmaajo siimaha salaada lama weeriri karo guriga madaxweyne farmaajo oo bartilmaameedna ma noqon karaan uu yidhi qalalaasi maya madaxweynaha shacabka ha nagu taabanina waa galwarradii warbixinteenna maanta ee shahargareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tawaran muuqaalka bejkeena galwarada soo farowgaraya sidoo kale youtubekeena galwarada t v subscribe soo saara waa hagaag aan ku bilaabo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa amar culus dalligay mahad salaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee haatan wuxuu ku wargeliyey inaysan tallaabo u qaadi karin inay weeraraan guriga madaxweyne farmaajo ka degan yahay magaalada muqdisho sidoo kale la nabadgeliyo kooxda madaxweynaha taageersan iyo sidoo kale saaxiibada nabad ee nolol madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay inaysan ahayn in dowladdu iyadu khalalaasi horboodo hadda ay mucaaradku naga sii jeedaan aanu wax qabsanno oo aanu dowladda tiirar u yeelna ayuu yidhi madaxweyne xasan isagoo mahad salaada ku wargeliyey haddii uu joojin waayo waxa uu wado in xilka laga qaadi doono waxaa loogu hanjabay inuu waayi doono jagadiisa mahad maxamed salaad ayaa hadda wajahaya xaalad la xiriirta amaro culculus loo duldhigay waxaana gebi ahaanba hawada ka baxay qorshayaal u degsanaa wuxuu rabay inuu weeraro guriga madaxweyne farmaajo uu dhibaatooyin kala duwan u geysto saaxiibada madaxweynaha oo ay ka mid yihiin caliyaro cali iyo sidoo kale nicimo aboonqorne warar kala duwan ahlin ayaa sheegaya in mahad salaad uu hay-adda nabad sugid u dejiyo qorshayaal lagu weeraray mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne xasan sheekh maxamuud mucaaradka keliya ay hadda leedahay dowladda xasan sheekh waxa weeye saaxiibada madaxweyne farmaajo oo iyagu si toosa baraha bulshada uga dhaliila sida ay wax u wadaan dowladda xasan sheekh agaasimihii hore hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka fahad yaaseen oo dhinaca madaxweyne farmaajo jira ayaa dhowaan war uu soo saaray ku sheegay in gebi ahaanba hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ay burbur cusub wajahaydo kadib markii loo gacangeliyey agaasime ka tirsan ururka al-shabaab wuxuu sheegay mahad salaad in muddo ka badan 10 sano uu ahaa xubin sare oo firfircoon oo ka tirsan ururka al-shabaab islamarkaana uu khasaarooyin kala duwan u geystay shacabka soomaaliyeed ee magaalada muqdisho iyo gobollada kala duwan ee dalka ku dhaqan fahad yaasin xaaji daar hadalkiisa ayaa horiyey colaad ay kooxda madaxweyne xasan sheekh u qabtay dadka taageersa madaxweyne farmaajo barahooda bulshada ayaa la weeraray sidoo kale waxaa loo geystay dhimasho loo diiwaangeliyey iyaga oo nool arrintaasi ayaa si weyn baraha bulshada ugu baahday iyadoona dadka soomaaliyeed ay la yaabeen sida ay dowladda xasan sheekh maxamuud ugu dheeratay inay qaado tallaabadaasi aadka loola fajacay waxyaabaha sida weyn baraha bulshada looga hadalhayo waxaa ka mid a ee dadka soomaaliyeed weli ay la yaaban yihiin in dowladda xasan sheekh maxamuud ay bartilmaameed ka dhiganayso markaas dadka madaxweyne farmaajo taageersa iyadoo adeegsanaysa arrin la xiriirta sida ay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud u maareynayso la tacaalida mucaaradkeeda caliyaro cali ayaa maalinimadii shalay laga qaaday in markaasi kasoo baxay xayiraadii saarneed ee loogu diiwaangeliyey geerida isagoona markaasi baraha bulshada kusoo shaaciyey in ilaahay fadligiisa uu markaasi kasoo baxsaday dhibaatadii loo geystay arrintaasi oo u fududaysa in dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay markaasi ku guul dareysatay inay si toosa baraha bulshada ee caliyaro cali xayiraadii saarneed ugu sii haydo caliyaro cali ayaa baraha bulshada qoraal uu ku baahiyey waxa uu ku sheegay in si toosa barihiisa bulshada uu u soo ceshatay islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in wax walba uu ku saabsan waxyaabihii uu soo qori jiray hadda uu diyaar u yahay inuu soo daabaco caliyaro cali ayaa baraha bulshada kusoo qoray inay ku guuldareysay dowladda xasan sheekh maxamuud inay qaado tallaabo lagu xagal daacinayo howlihii uu qaban jiray iyo taageeradii madaxweyne farmaajo u hayay marka loo eego qaabka iyo dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud u maamuleyso hay-adaha kala duwan ee dalka iyo tallaabooyin gurucan ee durbaba qaatay waxa ay horudhac u yihiin tallaabooyin caqabad ku noqon kara nolosha bulshada iyo sida loo maareynayo howlaha dowladda soomaaliya waxaa sidoo kale baraha bulshada laga xanibay qaar ka mid a taageerayaashii madaxweyne farmaajo oo uu ka mid ahay cali daacuun iyo nicimo aboonqorn sidoo kale baasaboorradii duulimaansiga ahaa ayaa lagala laabtay dad uu ka mid yahay ninka lagu magacaabay cabdirasaaq t
تيرا او كسو جيدا سومالي لان اسلا مركان كو واحدة مدحوين فرماجة كترسنا مدوين بضان سيدا لا مسيحي هي وحال سودا يندونا اكو نظل حنبي يدو دولد حسن شاق محمود ايسان كسي مركاسي هين دونين ما داما دولد مدحوين فرماجة او هقامن اي اللي هين صاحب بضان عالمي او كالمين اي ان برهو دا بلشدا ستوسا حنباد الله قادو مدحوين حسن الشيخ محمود يا هذا قصو كان مجلد أنكر هالكاس وقولوا كل مسؤولين تقول سرية وقضنا كتركي قايس وقول كل هذا يا رمها لحر سيدة يسومالي دولو تركي وقال ماين لهيد قارهان الرمها يكوض هالي يوحا كم إذا أبارها دي بوليسك عيدا مدى يسيدة وكر للتعارد حال ذها بحسن يقدر كجرام مدحوين حسن الشيخ محمود أي مدد الضباط كبدا كسك موضن كتركيكا سوى ما لماذا يشتري لكل من مدحوين أردغان هبين لماذا يحرن كل مكان لدغن أي شيء أي كي وضح اللين أرمكو صابسا لتعالد حال ذها قود سوماليا مدحوين حسن أي شيء حرك للحية سوماليا ويهمد أذوق التدار ومرنبا أن الدفير كرن madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu si heer sare ah loogu soo dhaweeyay xarunta madaxtooyada turkiga waxaana kulan mirdhal la qaatay dhiggiisa dalka turkiga Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda turkiga ay garab istaag iyo taageero buuxa u muujisay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed xilli ay la daalaa dhacayeen xaalad adag iyagoo u soo gurmaday waqtigii u baahida badnaayeen waxaan uga mahadcelinayaa in madaxweyne Erdogan casuumaddii uu fidiyay kulankii aan wada qaadanay wuxuu ahaa miridhal kaasi oo aan diirada ku saarin xoojinta xeerarka iskaashi iyo danaha labada dal waxaa si gaar ah isdul taagnay kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha horumarinta adeegyada aasaasiga ah iyo caafimaadka iyo waxbarashada ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la wadaagay dhiggiisa Turkiga galgacalka ay shacabka Soomaalidu qabaan dowladda iyo walaalahooda Turkiga iyo weliba abaalka ay u hayaan taageeradooda hagar la'aanta wuxuu sheegay inay la wadaageen abaalka ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhinaca kale dowladda Turkiga waxa ay ballan qaaday in dhowaan safaaradda Soomaaliya ee Ankara ay degi doonto guri ay ku leedahay xilli markii hore ay ku jirtay mid kira ah sidoo kale dowladda ayaa waxay dhawaan kala saxiixdeen heshiisyo ganacsi halka la sii xoojin doono iskaashiga dhinaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in dowladda aan walaalaha nahay ee turkiga ay door muhiim ka qaadato xoojinta amniga tababarada tayeynta ciidanka soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada kulankii ay wada qaateen erdogan iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay isla gaareen in la xoojiyo xiriirka iskaashi ee labada dal wax wada qabsi gaar ahaan dhinacyada amniga dhaqaalaha horumarinta ganacsiga maalgashiga iyo dhaqanka soomaaliya waxay turkiga u aragtaa jaal iyo saaxiib muhiim ah oo ay leedahay kalsooni badan ay ku qabaan shacabku shirgareeya xogaan qaadi falan ugu wadaagartiin tan iyo kulanti dambe nabadgelyo